xaaladda magaalada muqdisho ayaa degan kadib markii xalay halkaasi laga dareemayay dhaqdhaqaaq ciidan. Waxaa ilaa xalay xidhnaa wadooyinka muhiimka ah ee magaalada muqdisho. Wadooyinka qaar ayaa waxaa lagu arkayay ciidamo fara badan oo ah kuwa dowladda ah. Wararan ilaa hadda la xaqiijin ayaa sheegaya dhaqdhaqaaq ciidan oo yimid kadib markii ciidamo uu watay taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir, Sadiiq Cumar Xasan, Sadiiq John, Waahibo Ibraahin Ismaaciil, Star TV Hargeysa.